bismi llahi iraxmaan iraxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wbarakaatu wacaan wanaagsan daawadeel meel kastoo aad joogtaan halkani waamarqaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa sagaali labaatanka bisha octobar sanadkaabakunaaabarnaamijkeena daawadeel qeybta koobaad waxaynu dirada ku saari doonaa hadii allah awood leh uu raali ka noqdo hogaamiyaha cusub ee loo doortay ururka xisbullah waxa uu ka bedeli karo howlgalada ururka cadowga sidaay u arkaan iyo sidoo kale taariikhdiisa oo kooban ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaad kulo daawadeel da barnaamijka aa idinkugu soo gudbin doonaa sawiro dayax gacmeeda oo muujinaya burbur xoogan oo lasoo gaarsiiyey goobo milatari oo iraan ah kadib weerarkii israail ay ku qaaday tehraan iyo nawaaxigeeda soo dhowaada muuqaalka sheergareeya aragtidiina qeybtoose commitiga ku reebta mahasanadin barnaamijka ayeynu gudagelaynaa aynu ku bilaawno ururka xisbullah ee lubnaan waxa uu ku dhawaaqay maanta in naciim kaasim loo doortay xogayaha guud ee xisbiga isagoo badelay xasan nasrallah kaas oo lagu dilay weerara israael ku bartilmaameysatay deegaan ku yaala dhanka koonfureede bayrud todobay laaatankii sebtembar xisbiga waxa uu bayaan uu soo saaray maanto talaado ah uu ku yidrhi iyadooo la raacayo mabaadiida iyo yolalka xisbullah iyadooo la raacayo habka ansixinta ee lagu dooranayo xogayaha guud golaha shuurada ee xisbiga waxay ogolaadeen in sheekh naciim qaasim loo doorto xogeyaha guud ee ururka bayaanku waxaa kaloo lagu yidhi in lasii wado kashaqeynta sidii loo gaari lahaa mabaadida iyo hadafyada xisbullah ay wado iyo weliba sidoo kale in kor loo qaado calanka xisbiga ilaa laga gaaro guusha waa hadafkeena laga soo bilaabo kun sagaal boqol koow iyo sagaashankii qaasim oo kow iyo toddobaatan sana jir ah waxaa uu hayay jagada ku-xigeenka xogeeyaha guud wuxuuna mas-uul ka yahay dabagalka shaqada baarlamaanka iyo dowladda ee xisbulla qaasim ayaa kasoo muuqday saddex khudbadood oo laga sii daayay telefishinka tan iyo markii la dilay xasan nasrallah waxaa ugu dambeeyey khudbadii uu jeedaay shan iyo tobankii octoobar wuxuuna xilligaasi sheegay in xisbullah ay weli xoogan tahay inkasta oo ay jiraan dharbaaxo adag oo ay kala kulmeen weerarda israael hase ahaatee dib ay usoo cesteen awoodoodii islamarkaana howlgallo ballaaran ay wadaan waxauu intaas ku daray xiligaas in gantaalada waxiska cabinta ay gaareen talaaviib ay hakad geliyeen madaarka bingorin sidoo kalena laba milyan oo israliyiin ah ay ku qasbeen in ay dhulka hoostiisa gabaad ka raadsadaan waxa uu tilmaamay in xisbiga uu bartilmaameysan karo meel walba oo kamida israal oo ay dooran doonaan barta ku haboon sida uu hadalka udhigay doorashada kasim ayaa timid kadib markii la dilay madaxii golaha fulinta ee xibullah haashim saafi addiin oo loo arkayay inuu ahaa musharaxa ugu cadcad ee xilka kala wareegaya nasrallah octoobar saddex iyi labaatankeedii xisbiga waxuu u baroor diiqay saafi addiin waxaana xisbigii hore ay u sheegeen in ay la dhinteen tiro ka mid a walaalihiisa duulaan ay israa-iil ku bartilmaameysatay xaafadda koonfureed bilowgii isla bishaasi haddaba hogaamiyaha cusub ee la doortay naciim qaasim waxaa loo arkaa inuu yahay nin ad adag waxaa loo arkaa inuu yahay nin isku hayn kara ururka waalarka uyaa nin ka aqeynkara danaa ururka sidoo kalenayaa nin wax badan ka badeli karasiaada urrkid lnoarddoonaa in sidoo kale ilgaara lagu hayo hogaamiyahan lana baadi goob si loo qaarajiyo aete taas waay ku qaadan doonta waqti badan maadaama dilkii nasrala casharo badan ay ka barteen xisbulla iyo weliba sidoo kale inta taageersanba hogaamiyahan waxaa la filayaa doorashadiisan kadib in howlgallada iyo dagaalada ka dhanka israil isbedello xoogan ay ku yimaadaan xilli la filayo in iran ay bixiso jawaabod deg dega oo ku aadan weerarkii israil ay dhowaan kafuliyeen tehran iyo nawaaxigeeda haddaba adigu maxay kula tahay hogaamiyahan miyaad is leedahay isbedel xooggan ayuu samayn karaa oo dagaalada furimaha ka socda lubnaan iyo gudaha gazaba wacdaro cusub ayaa ubilaaban doona qeybtos commitnog re masnd weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka a daawaneysan oo idinkaga imaanaya madkaati t v meel walbo joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay markana aynu eegno sawiro daaxgacmeeda oo muujinaya burbur xoogan oo loo geystay saldhigyo milatary oo irana kadib weerarkii ay qaadeen israiiliyiintu sawirada dayax gacmeedka waxay muujinayaan burbur soo gaaray dhowr goobood oo milatary oo iraan ah kadib duqeymo ay israail ka geysatay sabtidii waxaa kamid a goobaha ay khubaradu sheegeen in loo adeegsan jiray soo saarisa gantaalada iyo difaaca hawada oo uu ku jiro mid horay loogu xeray barnaamijka nuclear ee iraan sawirada dayaxgacmeedyada ee daba socday weerarada israil ayaa muujinaya burbur soo gaaray dhismayaal ay khubaradu ku sheegeen inay ahaayeen xaru weyn oo lagu hormariyo hubka oo ku taala barcin oo qiyaasti soddon kilomitir ama sideed iyo toban dhibic shan mayl bari ka xigta tehraan goobta ayaa sidoo kale lala xiriiriyey soo saarista gantaalada sida ay sheegeen khubarada ka socda macadka caalamiga ah ee daraasaadka istraatiijiyadda i i s s isbarbardhiga sawirka dayax gacmeedka ee heerka sare ah ee la qaaday sagaalkii sebtembar iyo sawirka la qaaday toddoba iyo labaatankii oktoobar waxay u muuqataa in ugu yaraan afar dhismi ya ay waxla soo gaartay mid ka mid a dhismayaasha oo loo yaqaano telegan to ayaa horey loo xiray kadib markii lagu helay walxo muujinaya barnaamijka nucleerk iraan sida ay sheegtay hay-adda tamarta atomikada i a e a sanadk i a e a d waxa ay goobta ka heshay caddeenta walxaha uraniumta taas oo okay, keentay su-aalo ku saabsan dhaqdhaqaaqa nucleerk ee laga mamnuucay halkaas oo sida muuqataba lala beegsaday duqeymaha cirka israael ayaa ah khogir oo qiyaastii labaatan kilomitr waqooyi galbeed kaga beegan magaalada barcin pabian hins oo ka tirsan i s s ayaa yidhi khogir waxaa loo yaqaanaa meesha ugu badan ee kaabayaasha gantaalada balastiga ah ee iraan ay yaalaan waxay ahayd goobtii uu ka dhacay qarax weyn oo daahsoon sanadkii laba kun iylabaatanki sawirada deex gacmeedku waxay muujinayaan ugu yaraan laba dhisme oo ku dhexyaal dhismaha oo u muuqda kuwa si weyn u burburay goob militari oo ku taalla halka lagu magacaabo shahruud oo qiyaastii saddex boqoliyo konton kilomitir dhanka bari ka xigta teheraan ayaa sidoo kale burbur soo gaaray sida laga soo xigtay sawir deex gacmeed oo la qaaday kadib weerarada israaeil waxay ku taallaa gobolka waqooyi ee simnam aagan waa mid muhiim ah waxayna kuluglahayd soo saarista qaybaha gantaalada riddada dheer sida uu sheegay fabian hins oo ka tirsan i i s s waxaa u dhow xarunta hawada sare ee shahruut oo ay gacanta ku hayaan ciidanka ilaalada kacaanka kaas oo iraan ay hawada sare uga dirtay dayax gacmeed milatary sannadkii laba kun yo labaatankii isral ayaa sheegtay inay si guulleh u beegsatay nidaamka difaaca hawada ee iraan horgobod balse way adag tahay in la xaqiijiyo taasi iyada oo la hayo sawirka deexgacmeedka waxaa la helay sawiro kale oo daexgacmeed oo muujinaya burbur soo gaaray goobta ay kubradu ku tilmaameen raadaar rakiban waxay ku taallaa buurta shaah naqjir oo u dhow magaalada galbeed ee ku taala elam jermi ben oo ah qabiir ku takhasusay bariga dhexe iyo janis oo ah shirkada difaaca sirdoon waxay sheegayaan in tani laga yaabo inay tahay nidaamka difaaca raadaarka oo dhowaan la cusbooneysiiyey goobta lafteeda ayaa la asaasay tobanaan sano kahor laakiin sawirka dayax gacmeedka ee ay falanqeeyeen ee qabiirada waxay muujinayaan in dib u habeen weyn lagu sameeyey sanadihii u dambeeyey waxaa sidoo kale la ogaaday wax u muuqda burbur soo gaaray qayb ka mida keedka shidaalka ee abadaan ee xarunteeda tahay gobolka koonfur galbeed ee khusistan si kastaba ha ahaatee lama garanayo waxa sababay waxayna u badan tahay inay jiraan khasaare kasoo gaaray meelo ka, ka mid ah iraan oo ay sababeen burburka ama hababka difaaca ee qaldan new york times oo soo xiganaysa si mas-uuliyiinta israel ayaa sheegay in warshada sifeysa saliidda ee abadaan ay kamid tahay goobihii lala beegsaday duqeymo ay sameysay subaxnimadii sabtida mas-uuliyiinta iran ayaa sabtidii xaqiijiyay in gobolka khusistan in israaiil ay beegsatay warshada sifeynta shidaalka ee abadaan waatan ugu weyn dalkaas taasoo awoodda inay soo saarto shan boqol oo kun oof oof o uf oo fusto maalintii sida uu sheegay madaxa fulinta sawirka dayax gacmeedku xad iyo jeer ma aha midaan goonaya aqoonsiga dhismayaasha burburay tusaale ahaan sawir aanu xaqiijinay oo muujinaya qiiq ka kacaya agagaarka saldhigga difaaca cirka hasrad amiir ayaa u muuqda in la beegsaday إيران أيا بلوغي بيشان أكتوبر إيه مركي اللباد إيه سنة كان ورر جنتال هكو قاعدة إسرائيل كدي كد مركي أي بيشي أبريل ريدي سدح بقل أو جنتال يو ديار ده آن دو ليا لاحين معاي كولاتا هاي صورة دا إيو وحيابا هات أرقتي إيه ديحق عميدي دو صو صورين أرقتي هات قيب توسي كوميتي جنوغري برامشي كحيغان كل مينا نبدقلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته